marka magaalada socoto wali waxa muuqanaya inuu san dhaqan galin go'aankii wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadana in shacabku ay yareeyaan goobaha lagu sheexabo goobaha waxbarashada iyo shaqaalaha dawladda oo la fasaxay waxay kaalin weyn ka qaateen mashquul xoogan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho iyadoo ay daba socoto fariimo iyo degniin caafimaad oo dawladda ka imaanaysa si uusan u faafin cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay dalka laga helay qaar ka mid ah shacab kala duwan oo aan kula kulmay goobaha lagu shaaxo ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen sababta loo dhaqangelin la'yahay fariimaha caafimaadka ee dawladda ka imaanaya cudurka islaam ee gaalo ma lahan waa xaqiiqo laakiin waxaad ogaataa cudurkan magaca laatiinka ay ku sheegayaan waxay dhahayn coronavirus annaga soomaali aanahay ka hore waxaa nagu dhici jiray cudurro coronavirus the word corona wuxuu ka imaaday chronic waa cudur dago wey hergab weyn wey it is not wax kale u yahay malahan dadku waxyaabaha waxyaabo weyna looga dhigay mid kale waxay dhaheen waa COVID-19 waa hergab soo bilowday ay dhaheen 2019kii ka hor hergab lagu dhici jiray anaga mid kale waxaad ogaataa jeermiska soomaalida la nool nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qashinka waa ka fogaada iska fogaay ayagoo maamulka dowladeed ah ayaaba viruska la nool guryo hortooda wuxuu dhoobin yahay wix xalay ay soo cuneen oo baktiga qurunka urki kama aruurinayaan marka jeermis had jirka anaga already infected uu ku yahay we are victims soomaalida ayada wada victima jeermiskay sheegayaan waxaa la dhahay under 18 degree wax ka hooseey wax ka korey kuma noolan kara waxaan u arkaa ani ahaanteyda inayn wax saameyna bulshada soomaaliyeed ku yeelan karin maadaama anaga aan nahay dad muslimiina aana aaminsanay macnaha wax waliba qadartaa aaminsannahay wax walibana in qadar waayo haddii qofka ay u qoran tahay ku dhaceysaa aan bulsha ha u imaado aan bulsho la'aan ha imaado ku hadee nin walba sha'nigiis nin walba sha'nigiis meherada weeye meherada ma la joojinaa weeye waa maya waay marka alxamdulilaahi sidaasaan ku soo dhameeyay anigu wabilaahi towfiiq qofka keliya ee muxuu ahaa ii sheeg isbeddelka laga doonayana waxay tahay inaga dhexdeen inaa isbeddel iska raadino muxuu ahaa ii sheeg tan kaleeto qofka markii wax loo digo oo loo sameeyo wacyigelin in uu ku talagalo wacyigelintan maxay faa'iido ee ku leedahay ee adigu kugu soo kordhinaysa shacabka maxay dhibaato ee ku leedahay qofka deriskaaga kula ah oo saaxiibkaaga ama maanta ada aad fadhiisanaysid maxay iyadana ee ugu baahan tahay muxuu ahaa ii sheeg sidee idiin saameynaysaa marka hore waxaan jeclaan lahaa horta ummadda soomaaliyeed wax walbo wacyigelina oo loo sameeyo sida wanaagsan ayaga inay u fiiriyaan inkastoo marka hore ay nafaraysay diinteena haddana la sii adkeynayo taakiid ee sii tahay inay sameeyaan wax walbo wasaaradda caafimaadka oo ka soo baxo sida ugu habboon ee iyaga ee la tahay in caafimaadka annaga mar walba caafimaadkeena aan kontaroolano aan ku dadaalno sida wasaaradda ay nafaraysay inaan ku dhaqaaqno wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay go'aan ku aadan in aan la isugu imaan karin goobaha dadka isugu yimaadaan sida maqaayadaha iyo sidoo kale in la hakiyo kulamada gaargaarka ee dadku isugu yimaadaan balse taasi ilaa iyo haatan go'aanka wasaaradda cid soo hadal qaaday ama isweydiinaysa ma lahan oo dadku sidii ay isugu imaan jireen goobaha ay isugu imaan jireen si ka daran ayaa haatan ay u muuqataa xaaladda iyadoosan aysan jirin qatar ku aadan cudurka coronavirus. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Shabeelle TV.